اسبورتي مسهل انا حقيقه والدقال علوس و متك السياسه ده كدرن دقال سياسه دقال كان هذا ركتين الدويه ود نوكلير كل اسكواد يكسنايو اما ما ركتي دولدها واوين او قودها واوين هبك اسكواد يكسنايا هبكاس الاسكواد يكسنايو قيب كم دواء سبورت ولي بقاد يا حوك بدن مركا طبعا ديار جرو في عنا كم مغضى هارون هدا وحو لها اسبوع اساس على يا قر التركي دجموين كقبل كبنادر ودعو دونا مركا هدا افوا قضبا اللي يري هل كان عاو هدا انو دجموين كقبل كبنادر مكلا قد بكره لكن وحن ان اوغهي ان ديار جرو عرسنا ودجموين كلنا كجرو ادين كان عاو هل كان ديار جرو هذا كسو بنكتان مر هداد مع العباس كانتين عيارتي دي ماركتي ووينا دل كان اسو عيار الجري ورق وضياشا هل كان هدا كهدلا يكمي دي هنا يفرديان تاقير ياشي ني رق ووينا كانتين دبعا قبله يهوانكي تاقير دا ايو قربستاق قاد وقل لي اي فرديان عاوة marka waxaan leeyahay degmada yaxshi dabcan waa diyaar garoobaysa taliyihiini saliga xataa waa idin dhex fadhiya marka ina waxayna dhan diyaar idin yihiin ay arintaas muujinaysa anigu horta reer sporti aan ahay waxa laga yaabaa rag badan oo dabcan reer yaxshi dad isku ma naqaanaan laakiin sportiga dabcan xogaa dhanka waxbarashadan u leh markii dambe oo aan heerka sare ee ciyaaraha aan gaari lahaa ayaan suudaan iyo carigaas aan ahay laakiin markaan xaafadeyda joogay waxaan ka mid ahaa raggii lagu tashan jiray oo weliba aad u culus marka aad ayaan u jeclahay isboortiga iyo dhiirigelintiisa iyo dhalinyarada ciyaarta iyo dee dalkoo dhammo maaragtay isboortigiisu inuu xoog yeesho xaqiiqatan aadaan u jeclah marka waxaan idiin rajaynayaa guul inaad guulaysan doontiin in maaragtay isboortigu dabcan waa nabaddu ka qayb qaataa isdhexgalka iyo darisnimadu ka qayb qaataa dhallinyaradu inay isjeclaato ka qayb qaataa wuxuu ka qayb qaataa dadkii hore isboortiga ciyaari jiray iyo dadka cusub intuba inay isku milmaan ayuu ka qayb qaataa xaqiiqatan marka halkaas ka sii wada xoojiya hadduu ilaahay yidhaahdo isboortiga waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaad tartamada culus ee degmooyinka ee furmi doona inaad qayb xoogla ka qaadan doontiin halkaasna ay ka soo bixi doonaan dhallinyaradii maaragtay qaranka u ciyaari lahaa internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah